بسم الله الرحمن الرحيم داود يا واحد لا يغسو عطان وعيرو تي بي إن وحن كوكري جرنا تضبات كي حرية الصومالية شلو إغو واحد لحلة تك جون إي مانتنا واتضوي لواتن كي جون وحن دول استاقينا تضوي لاتك جون أو كوبيغا مانتا إن حرية دي إغالتي إن جبوتي إن برامشكو عمر تيوا أو آلا بيلا إلاقا إلاقا بيغا إن فسلابرون كسودو een waxaan ku gudbinaa todobaadkii xurriyadda Soomaaliyeed oo had moodaa inay tahay in afarheen iyo farxad badan todobaadkii aan ku jirnaa marka waxaan rabaa inaan ka weydiiyo maanta 12 Juun oo ku saabsan Djibouti bal waxaan noo sheegtay 12 Juun ee Djibouti aad baa ma soo taxay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh daawadayaasha iyo qadarinta la yeelay TV sida caadada oo salaamina marka labaad waxaan hambaryada iyo farxadda iyo raynta لو ذا بينا بشرة يجمعوا جيبوتي وراح ذا يشعب كبا وما مني صار شكتي حريتة وده هنتجا في الصومالية شلوا على دو بلدك لحي لباتن كي قبل دو بقوي الصومالية ما انتوا جيبوتي سيد عادلة محمد أبو عجلي سيد لباتن كي سجال لباتن كه وحلو استي إن حريتة قاتن الصومالي قلبت يين فدي لكن ما بيعي كم ده شلوا إنه وما نتها لسكسو جنوا ولا بدي يعني قبل أسوي ما دين انت markaan ka imaado xambaryada iyo farxadda waxaanu markala leenahay shacabka reer Djibouti waxaanu leenahay farxad iyo ciid ku ciidan yahay in wasaxwe in waxaanu leenahay annu waxaan leeyahay farxad iyo ciid iyo reerheen ku wara in todobaad ka tagu garanno in bal waxaanu ogeyn ayo kooban taariikhda ee Djibouti todobaad ka tagu horta waa marka la xusayo ama la soo xasuusto dadka laba arrimood baa ku soo dhaca dad waxay u tahay waa dadkii u soo halgamay dalkan cadawga la dagaalamay waqti badan ku lumiyay oo xanado badan kaga dhinteen oo abyaal badan ku dhinteen dumar badan asayd ku saareen dadna waa dad gadaal ka yimid oo dambarkii halganka iyaga si gooni ah u muuqsaday marka taariikhda Djibouti haddan iyo ku noqdo iyaduna waa laba naam Maxamedow waa taariikh dhab ah oo ku qotonta suuyaal diiwaan gashan oo rajaan cadaalad iyo Soomaaliba ay qoreen oo caalamka yaalla iyo taariikh fuu ah oo feeg ah oo la samaystay oo laga soo bilaabo 77-kii waxaa laga tagay qarniyo taariikh soo jirtay waxaa laga tagay halgankii markuu gumaystaha yimid iyo raggii la heshiiyey waxaa laga tagay raggii gumaystaha u sameeyay wadiiqada ay maraan marka taasan barnaamijna in yar isdul taago. En taariikhdaas marka goos way badan tahay barnaamijyada intan ku soo qaadan doona goos baan doonayaa. En Djibouti sida caadiga horena waan u sheegnay. Djibouti caasimadda waa jamhuuriyadda Djibouti waxay ka tirsanayd meesha ku taala gobolka Awdal. Waxaana loo jeedaa Gasiira. Waxaa laga xukumiyay degmada Seylac. Waxaana hoos imaanaysay nidaamkii British Protectorate loo oran jiray oo Ingiriisku haystay. Marka Faransiiska oo dhinaca Djibouti joogay iyo Ingiriiska waxay ku heshiiyeen arrimo fara badan oo hadda aynu halka ku soo koobin laakiin marka la sheegi doono laakiin labada gumeyste waxna way ka dhaxayeen waxna way kala lahaayeen labada gumeyste waxay heshiisku ahaayeen degmada Seylac iyo dadkeeda in la baabiyo oo la barakiciyo Djibouti sababaha ugu muhiimsan ee magaalada Djibouti loo degay Maxamed waxay ahayd in degmada Seylac la baabiyo dadka la aaso shacabkeeda iyo maatideeda iyo macasteeda la barakiciyo tujaartii iyo siyaasiyiintii caalamka ku xidnaana meesha laga saaro taasi horta ahayd Djibouti inta aan loo guurin dadkii reer Seylac waxay ka keenan doodo badan waxay dibteen waxyaabaha waxa la hadlay Faransiiska waxa la hadlay Ingiriiska sababta looga guuray degmada Seylac ee Djibouti oo degmada Seylac ka tirsan oo feedheeda midiga ah loogu guuray doodahaas dib baan ka dhigin doonaa laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago markii loo guuray dhinaca Djibouti dadkii ugu horeeyay ee dabay waayay Djibouti waxay Gelgelin saa ku sheegay Gasiira loona jiray meel waxay ahayd geelu daaqo oo islaam baa ku gabaday hooyo gaajadu doogaa ma ahayn geelina Gasiiru jiraa buugaa manaxa buugaas manaxa ayuu iyo tafaqtirayo oo laga heli doonaa dadka marka loo baahday waxay noqdeen tijaarti Seylac iyo siyaasiyiinti Seylac si loo dhiso magaalada waayo dowladda Faransiiska waa in ay waxay sameysay town plan way qorsheysay laakiin town plankaasi dadkii tujaarta ahayd ee reer Seylac ayaa loo yeeray waxaana kuu ka ahaa oo hogaaminayay Xuseen Iidle oo ku magacdaray Xaaji Diide oo ahaa
تاجر في جيس كأفريقيا رجل تجار في جيس كأفريقيا يكون هو أول بنا حاجة ديلة يحاجة كور يحاجة خيرة يحاجة كامل وهي عيال لمن قال بورسيا أو جناح سلوكه سكحرين يعني تشينا يو باكستان يو إنديا إلا تركيا كنا نروح ولا با إلا يوتيوب يقولي هر جيلا بكرة دة كاسين يا ميس ماشي على جبوتي وريها أول بنا يقسم ياش أول بنا لغس ميدا كجبوتي حالها أنت بنا حاجة ديلة تاريخ ذنوب قرصة هل كان مركي أخرين مارسوا وحا فود دلالة قالي دقال كي كوباد مركي لقالي إسبدل باقول على جبوتي إسبدل كان مركي لقشي كندونا دقال كي كوباد يالواد مركي لقالي دادك جبوتي لقا قاري إلو فرنسيسكو قاري إندوجين وعلاو حكال لسا دقال كي لباد يدوك دقال كي كوباد يالواد يدوك أيا سوق قعني سوق قوين يا مركي دادك اللا قاري لو قاري فرنسيسكا عيلمدة فرنسيسكا مدها waxay ahaayeen dadka ugu badan dadka gado bursiga ahaayeen sababtoo ah gado bursiga waxay lahaayeen nidaam jira oo ciidamaysan oo hoggaan ogaan leh oo saldanad leh oo tujaar leh ay ahaayeen iyaga markaa ahaayeen dadka ugu horeeyay ee la qaaday ee aan ugu badnaa wixii dagaalka ku dhintay diiwaankoodana waan dhinaa Djibouti markay isbeddelka ka dhacay qayb kale ka sheekeyn doonaa waxa dhacday markaa arin inta aanan Djibouti la dhisin oo ka soo booday tareenka markaa la dhisay dowladda faransiiska waxaa u tagay ugaas rooblo ugaas nool oo markaa ugaaska gado bursiga ah wuxuu ka codsaday si aynan magaalada Seyla mar qura u dumin in khadka tareenka Seyla laga bilaabo halka gasiira laga bilaabayo arintaas faransiisku ku gacansir way faransiiska waxaa u qarsoonayd inuu Seyla dumiyaba way hadii suureyso maxay tahay ujeedada ka dambaysay Seyla dumiyo waxa ujeedada ka dambaysay waxay ahayd nidaamkii gumeysiga oo burburinaya saldanada gado bursiga ah taasi ay waxa weeye xarunta meesha ay markaas loo baabiyo saldanada loo baabiyo way meesha ma ahayn oo kaliya dakad iyo caasimad waxay ahayd meel soo saarto culumada meel lagu soo hirto oo Soomaali iyo Anfar iyo Oromo iyo Turki iyo Beshiyan iyo Yuhuud iyo Chinese intaba ay ku nool yihiin oo waxa jira dad la seeliciyeen oo caalamka yaani la ku xirna marka xadaladaasi in la burburiyo ayaa u muhiimsanad waa laga diiday markii ugaaska uu ka carooday laakiin waxa lagu raali geliyay oo waliba ka diiday qadka tareenka ugu horeeyay markii la furay tareenka cadba la oran jiray tareenka ugu horeeyay ee Djibouti ilaa ilaa dibadda uu yimaado ugaaska uu soo raacay intaan wuxuu doonayay inuu kala hadlo madaxda bal in aan magaaladaasi la burburinin taasi waa goos gooska intaa waxaa jiray dalka Djibouti markii uu xana qaaday oo ciidamada iyo dadka u badnaana dibadda u baxeen faransiiska laba qof ayuu buu ogalaa taladooda iyo awaamistooda laba qof kaliyo ka tashan jiray waxay ahaayeen Xaaji Diida iyo Burhaanbe oo dhalay Cali Aarif Abihi Burhaanbe wuxuu lahaa ul u gooni oo si gooni ah u qoran Xaaji Diidana wuxuu lahaa ul asagana u gooni ah labadooda oo qora ayay Faransiiska oo dhan aaminsanayeen midkood hadduu doonayo inuu joogo midka kale ayuu u shiisay u dhiibi jiray si uu loo yiraahdo kalsooni ay u helaan arintaas markii waxa ku tusinaysa Burhaanbe ka hadal xagga Burhaanbe asalna qowmiidu waa qowmi Jacfar Jacfar ha gacalna waxay ahayn Xaaji Diida oo gabar gado bursiga qabay oo reer Seylacna uu ahaa oo dad badan Jacfar oo reer Seylac ayaa jiray waxa intaa ku sii daraya marka kalsoonida iyo Djibouti marka lahaanshaheeda Jacfar iyo gado bursiga baa laga hadlay cid kale laga ma hadlay Soomaad galo taasana cadeynayso reference keenana waanu hayna idi dot kale ka qabtana dukulli waan ku soo dhawayn doonaa waxa jiray oo kale oo dooni goos gooska inaan ku soo daro waxa jiray markii Djibouti la damcay in lagu xiro dibadda loo qaado qofkii ugu horeeyay maxamed oo wadankaasi mas'uul ka noqdo ninka bursiga ahaa waxa loo jiray Jaamac Cali Muuse Jaamac Seeliici wuxuu ahaa senator fadhiya Paris misna xukuumadda dalka Faransiiska Djibouti marka waa nin taariikh leh wuxuu ahaa nin kamid ah ganacsatada waaweyn isagana kamid ah Burhaanbe iyo de Xaaji Diida isku caayle ahaayeenoo dhinacba isaga xidnaayeen wuxuu ahaa nin markiis u horan dibadda ta loo qaaday dibadda lagu soo tababaray oo tababar haysta oo wadamo badan ku xidnaa ninkaasa markii wadanka mas'uul ka ahaa ilaa iyo markii dambe ee la sameyn doono qaybaha dhexe barnaamijkeena way ma doono intaa waa intii hore oo goos goos oo hoos soo kooban waa gartay in waxaad ka hadashay taariikh fara badan in aanu kasoo bilaabno taariikhdii dhexe ee Djibouti in bal waxa noo sheeg taariikhda dhexe ee Djibouti iyo waxa jiray antaan ka yarnaa galay waxa jiray rag badan oo laga qabtay Djibouti oo lagu xiray xabsi ku yaalo
فرنسيسكا من باريس أما سامبرين فرنسيسكا بالتاريخ هذا بروح نقول وانوي من دونا وانوي من دونا خيبت الحق يدنا وخيب فربنا لكن وازدوج تاجنا برنامج كينتك وحنا قلت على لما دام اللي بتشرح هم بريال اللي بتشرح مسوق كوبينا تاريخ هذا خريب ويان وحنا قلت دول تاجنا خيب واحد الحق قميسته وحو طرامي علاسك إلا ده قومي ده قد بورسي ويو لحاشا حديق ماذا قد بورسي دق ماذا اللي يعني ده كسيرة وديقان قد بورسي وحو باللابي مركا انت ون باللابي كلاسيفينتا مقالة ده جبوتي ده قال باكا داعي والا خريا ده قال كاسي ساقال نين او عدان او فرنسيسا ايا لغو قو رعي مقالة ده جبوتي بغتن كيدا لما قد بورسي ونا ليرا هادلي فرنسيس كمركا وحو استوسي حديق او اوود او اديكسدو دمودو دي سيلا يا قبل كي اودلو عيدن كي فديا باهات جوغا و هو ادكسد marka falsafad ah inuu gado bursiga wadanka ka saaro beesha ciisana oo u furo dhinaca Ethiopia dabadeedna marka uu dhaco yaani in lays xarqiyo arintaas marka faransiiska markuu dagay rag badan oo kamid ah jaamac Cali Seylici oo kamid ahayo waa laga raxmay laakiin wuxuu u arkay fursada kaliya in uu sameeyo wax liyaado isku dir dagaalkii 8-8-4 oo uu isku diray gumeystaha labada reerood taariikhii la soo dejinay ee reerkii deganaa waa isku diray Maxamedow dabadeedna waxa dhacay in 400 oo qof maalin qura ay raac tiraado la isdilo arintaas markaa gaalku wuxuu arkay fursadii uu dahabi ah ee jaamac Cali Seylici oo markaa dibadda ku maqnaa uu yimid wada hadal baa dhacay wada hadalkii waa lagu kala tagay dabadeedna waxa la sameeyay in isaga laftiisa jaamac Seylici laftiisa muamalad loo sameeyo oo isaga laftiisa magaalada dhalinyaro lagu diyaariyay buugaan ku qoranta manaxa taariikhdaas oo dhan illa dilala damacay waxyaabo badan baa lagu sameeyay laakiin umuun joojin waxa dhacday marka 8-4 kadib beelahi ciise iyo gado bursi aad baa loo soo diray waxa bilaawday marka jab waxa la yiraahdo jaaliyado ayaa bilaawday dhinaca 4 ka bilaawday dhinacan dabeelahi halganka iyo goobnimo doonka ayaa marka yaa la bilaabay dabadeedna waxa dhacday in jaamac Seylici intii uunan soo noqon leesku dayay wadanka Djibouti maanta wuxuu soo maray saddex magac koob magaca koob waxa loo jira code de français somali oo ahayd habti Soomaaliyeed ee uu Faransiisku gumaysanayay haajidiida laftiisa waxaa laga hadlay arintaasi in wax laga bedelo oo asaga magaciisa ama reerkiisa lagu qoro wuu diiday wuxuu yahay habtan waa hab Soomaaliyeed waxa timid markaa guuldarada labaad waxay ahayd markii la maqlay nidaamka liyaado Anfar and Issa Anfar and Issa waa meesha labaad ee ay ka timid dhibaatooyinka ugu badan ee dadka gado buusiga soo gaaray waayo dadkii gado buusiisi loo sii barakiciyo oo loo cambaareeyo oo loo fageeyo waxa laga saaray tirakoobki waxa la yiri hadii loo oran lahaa Anfar and Somali gado buusiga ugu diswaysi jiray si looga saaro markaa waxa laga dhigay beel kamida Somali iyo qoomiyadda Anfar markaa ay taariikhdeeda boodo gaar u tahay ma galayno magac kale jiro oo leeyahay Djibouti magaca Djibouti iyaduna waa magac isagana wata taariikh kale marka la in ku hadli doono magacan marka Anfar and Issa Maxamed wuxuu sameeyay inuu xuquuqdi iyo xaqi bulshada gado buursiga meesha ka saaro waxa dhacday in dadka la xaqi jiray oo la eri jiray waanu iman doonaa konton kun ayaa mar waxa lagu daadiyay loo yaacdo waxa ka hadlayo siyaasiga weyn liyaado xalliyada Xaashi Cabdullaahi oo raax oo duuban ayaa ka hadlaya waanu iman doonaa marka waxa weeyaan oo soo koobayo arrimo badan ayaa meesha ka dhacay oo la qariyo oo taariikh badan oo ay inay Djibouti hata ku faanto sida dagaalkii koobaad iyo kii labaad raggii soo guulaa soo hooyay ee Faransiiska uu ku dhaadanayay gado buursiga ay waa la qariyay dadkii Djibouti dhisay gado buursiga ay waa la qariyay dadkii senatorradii ugu horeeyay ee caalamka taga iyaga ahaayeen in lagu faanay ahayd waxa jira ninka loo yeero Saciid Cali Kubeysh oo asna reer Djibouti ahaa oo asagana senator ku xigeenka ah Faransiiska oo ay ninka saaxiib ahaayeen Jaamac Seylici laakiin ay laba xisbi ku kala jireen Jaamac Seylici inuu marka saxada ka baxa waxa si turan turay xisbiga De Gaulle ayuu diiday inuu ka mid noqdo madaxweynihii marka Faransiiska De Gaulle waa ninkii imanayay Djibouti maalintii imanayayna kumanaanta kun qof lagu dilay marka halka fursad baa ka banaaneed aan marka la ka faafayn doono insha Allah waa gartay in daawadayaal waxaan ku guljirnaa wali toddobaadkii xurriyad Soomaaliyeed qaybtii 6-7 ku saabsan Djibouti in waxaan idii sheegaynaa waa taariikh dhab ah ka faa'iideysta dhalinyarada wixii su'aal iyo fikrad ka qabtaan nolosha xurriyada in
فيصل وحد مدائين تاريخات شيكتي تاريخ بدن جبوتي لهاد الغرينيه مركا وحان ربا ان ويديو محا كيلي محي جبوتي وفان ويدي تاريخها سو جرين كا يو محا كيلي ان هليييدي وفان لها الغريه رجوتي ان لبا اريمود باورتو غوميمسن ميد وحا ويان ان نظام كا حد جبوتي كا ارميه او نظام شيشيا ما عندك غير جبوتي كا دركا ارميه أما مدح النقدان أما مدحين عن النقدو وضد قيمة إن عيتوبيا حقوق قيمة بكا قفنا مدون يو لبن وصل لحين إنه الشيخ شايفه بكا بناك يكين بكا تاسوا ميت وقرب طلبات نظام قبل يسمى تر وقبيالات قبيالات الصومالي أو المال أو البحر كيسي أي حال كان كشرته بكا وحي أحد إن ضد كاسي تاريخ كل وضد كان إن لصو صار صابت لو دي ديو wax kala ma waa qabyaalad iyo libin taayna siiyo iyo qodobka horanku yiri libin u diid weeyaan waa dad aan wadanka u dhalan dadka meesha xogga ku haysta oo Faransiisku ku beeray oo qayb iyo xukunka macneedu waxa weeye waa dad aan maamulka geyn in xog lagu keeno tiibaan ila maalinka maanta ka shaqeynaysa halyeeyadii markaa xana qaaday ayaan rabaa inaan qayb soo faro soo xoro oo waliba aan in yar qodob yar soo dul istaago aan maxamedow aan markii ay gobnimadii oo ololkii bilaawday kontamiyadii iyo lixdamiyadii wixii ka dambeeyay dad badan baa xana qaaday anaga inta naga qoseysan soo qaadanina dhacdooyinka marka ajaayibka ah oo runtii ay ahayd in dalka Djibouti shacab isku faanan ayaan rabaa inaan ka hadlo waxa jira dhacdo ajaayib ah oo dhacday 1975kii ninka halyeeyga weyna Allahu naxariistay Umar Usmaan Rabi oo kamid ahaa yaani scholars Soomaaliyeed ama qoyaan Soomaaliyeed ayaa waxa loo xiray in la yiri wuxuu doonayay inuu dilo Cali Aarif Burhaan oo markaa ahaa madaxweynaha ku xigeenka Raysal wadanka ama ku xigeenkii oo arin ama amarada loo sameeyay dawladda Faransiiska ku dhisay Paris baa lagayay dil toogashada lagu xukumay waxa dhacday markaa laba nin oo isjaal ahaayeen oo tolnayeen isku fakarnayeen oo la keliyaado Maxamed Usmaan isku xisbinaayeen محمد عثمان هوفنه او مانتا ودك انجلسك نلو جوجو ايو عمر شردي بوني ايا waxay sameeyeen aragti si loo soo daayo walaalkood doogshada u xiran qiyaanadan lagu haysto arin bay waxay ka sameeyeen dalka Soomaaliya safiirki Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho fadhiye Faransiiska ayaa la in la anga safiirki Faransiiska Muqdisho fadhiye ayaa la damcay in arintani loo adeegsado maxamed usmaan hoofle maro ka sheekeynay wuxuu yiri maalool buu waxaan hor fariisto jiraysa kanisada halka ay ku taalo xilliga uu galo xilliga ka soo baxo ayaan beesha u fadhiyay jiray hata sultanka Soomaaliya marar badan bay ka shakiyeen laakiin wuxuu u sheegay jirin uu yahay nin meesha ku qaxweynaya ahriman uu yimid ala kulli hal taariikhdu markay ahayd 23kii bisii 3aad 1970kii ayaa ambassadorkii oo loo jiray Jean Guari ayaa la gundiyay way qaadin markay dabadeedna waxaa qaaday Maxamed Usmaan iyo Umar Shardi Booni iyo rakalo la socday ayaa qaaday dabadeedna dawladdi Soomaaliyeena way ogaatay dawladda Faransiiska way ogaatay waxay ku xireen marka Umar Usmaan Rabi oo Paris ku xireen in la keeno Yemen ninkaana Yemen la geeyo halka loo isku bedesho maxabiista dabadeedna arintaasi jumhad ka jirtay Afrika oo heerka gaadhay ama garashada iyo garaadka lahayd ama tabta iyo xeelada nooca soo banigtay Afrika ka madhacay marka dawladda Soomaaliya maxay dawladda Soomaaliya waxba ma sameen way dawladda Soomaaliya lafteeda gobnimo doonka way baritaanise Afrika qaaday laakiin waxyaabo badan oo dambe iyo xagal dac dambe waan ka sheekeyn doonaa sidiiba marka Umar Usmaan Rabi lagu soo daayay oo Muqdisho ku yimid dabadeedna oo hawshiis ku sii watay intaa waxaa dheer waxaa jira taariikh dhacdo kale oo iyadana ajeeb ah oo la qariyo oo liya dhacdadii loo yaacdo iyadana buugeeda waan hayaa waan ka sheekeyn doonaa dacdadaas isla jumhadii Umar Usmaan Rabi, Umar Shardi Booni, Maxamed Usmaan Hoofne iyo rag badan oo kale oo hadda uu ku jira xataa Cabdullaahi odayga hadda aan ka sheekeynayo oo ka sheekeynayo asaga ka sheekeynayo iyo rag badan oo kale iyagana ayaa waxay sameeyeen labo bas ayagu aansadeen inay ka afduubaan Djibouti oo ciyaal ah midna ay Soomaaliya inta u talaabiyaan ilaa ay waqooyiga geeyaan midna ay xadka joojiyaan dabadeedna ay ku goortamaan arintan iyo degoganimada ku kaddu gurtamaan marka caruurta maxay caruurta cadaan wadanka cadaanka waxa uu haystay waa taariikh marka meel walba ku qolana loo dhacdadii loo yacdaan yada buugeedana waa maxayna insha Allah dhacdadana waa mid waxa kale oo jira
dhacda iyadana marka intaa waxaa sameynaya maxamedow oo dadkeeda buusiya marka taa waxay ku tusinaysaa iyo in badan oo kale marka la ka hadli doono dadkan inay dad wadaniyo lukaayay leeyihiin laakiin la doonayo in taariikh ahaan iyo dad ahaan iyo mansab ahaanba loo burburiyo waxaa jirta marka si taasi looga argoosto xorriyaddii markii la qaadan doono dhibaatooyin badan baa dhacay taasi dib baa unigan doonaa koobiyo sagaashankii haddana waxaa dhacay nidaamkii ama wixii markii soomaaliya burburtay dhacdadii iyadana waxaa dhacday layaala kafee dibaare oo dad inta meel dowlad sirdoonka jabuuti intuu meel qarxiyey layidhi dad gadabuursi baa ka dambeeyey halkaa dhibaato ba-aan baa ka dhacday dad badan baa lagu xasuuqay waxaa jirta dhacdo kale oo layaala dhacdadii geesteer oo 600 oo qof oo gadabuursiya lagu dilay oo dowladda jabuuti ay ku dishay dhacdadii geesteer baa layaala dhacdooyin badan oo aada u xanuun badan oo bulshada gadabuursi loo geystay baa jira oo cidna ka hadlo kuwaas iyo kuwo kaloo badan ayaa jira waa gartay daawadayaal waxaanu ka hadleyno waa taariikh dhabba waa true history waa taariikh dhabta oo ka dhacday deegaanka ama wadanka jabuuti waana isuu sheegay abrone waa taariikh ay sameeyeen haliyeeyadii qaar geeriyoodii qaar haddaba nool historina ku qoran waxaad kaloo ka aqrin kartaan buugga manaxe magafe manaxe buugga manaxe ayaa ka aqrin kartaan historiga marka dhalinyarada reer jabuuti waa inay ogaadaan runta okay aan kasii gudubno anigoo ku jirno dabaaldegii iyo reenreentii toddobaadkii xorriyadda 7-kii July maanta jabuuti bal aan waxay nooga sheeg xaaladda jabuuti ee maanta ku sugan tahay anagoo soo kasoo hadalnay xornimidoonkii barnaamijyadii iyo xorriyaddii xilligii la qaatay bal maanta xagee ku dambaysaa ilaa iyo xilligaa jabuuti waa su-aal mudan runtii inaynu kusoo gunaanano barnaamijka jabuuti maanta horta xaaladii ku sugan tahay 95% shacabka jabuuti maanta xaaladii ku sugan yihiin waa xaalad aada khatar waa oo runtii hiiftan iyo guhaatan iyo dagaal ku salaysan maxamedow waxaan oran karnaa jamhuuriyadda jabuuti maanta waxay la meeqaan tahay somalilan somalilan iyo jabuuti maanta waa isku meeqaan marka loo eego siyaasadda qaabka loo hado qaabka loo nool yahay nolosha ka jirta waa isku mid somalilan waxa weeyaan waxaa haysta caailo qaab jamhadabada ku haysa oo aan ictiraaf haysan halkan laakiin waxaa jira caailad ama qoys dictator uu xukumo oo ictiraaf haysata intaas keliya ictiraafka kula duwan yahay jabuuti maanta qoyskaasi haysta iyo qoyska hargeysa joogo waa isku mid dadkuguna isku si waa loo dhaqmaan cida waa bayalaana ma jirto waxaa jirtay dhalinyaraan warastay maalindaweyn oo aan ku weydiiyey miinan tageen dabaaldega 7-kii oo xuska la qabanayo dhalinyaro reer jabuuti ahaayeen wadankooga jecel waxay yidhaahdeen meesha qoys baa iskale marka annaga qoys uma tagayno qoys uma dabaaldegayno taa marka waxay ku tusinaysaa 7-kii June waxay ahayd wax ballaaran oo shacabka jabuuti oo qowmiyadaha wada degan iyo soomaali iyo cid walba iyo gadabuursi iyo canfar iyo ciise iyo isaaq iyo cid walba degan mid ay ku farxaan oo fanaaniintooda wada yimaadaan oo gabayaashu dadka suugaanleeda yimaadaan oo odayaasha veteranka ahay soo dagaalama xataa caruurtoodii ay yimaadaan laakiin maanta qoys bay noqotay intaa waxaa dheer maxamedow dalka jabuuti waxaa ka lagu sameeyey wax layaada kufid iyo sifayn jabuuti wax fanaan ah ama suugaan tiriya waxay ahaan gadabuursi kooxaha dhan iyagay ahaan jireen markay noqotay wariyaal wariye af soomaali iyo carabi iyo ingiliish war ku sii daayo gadabuursiin baa jira ninkii waxaa dhan maamulaya caynaasha layaada faransiiska jooga maanta abwaanka ugu weynaa reer jabuuti ee ugu ruwaayadaha ugu badan sameeyey ee heesaha ugu badan leh ee calanka iyo wax walba loo heysa lahaa xasan cilmi oo ah yani abwaan weyn cid soo hadalkaada ma jirto marka jabuuti maanta waxay ku sugan tahay qoys yar iyo waxa farahooga kasoo dareero in ku nool dadkii wax la dhufaanay wax la eryaday wax la xiray hadda tusaale ahaan doctor ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan barkad goob waa nin gadabuursiya waa nin aqooniyaan waa nin booskii cumar cusmaan raabi maanta buuxin kara waxa weya aqal baa lagu xiray waadigaarka maalin walbo waa loo hanjabaa khadar cabdi baa jiro oo ninka xisbiga model isna nin mataqaana lawyerna ah de aqooniyaanna ah xataa basaboorkii waa laga qaaday dalka jabuuti marka waxaa ka socoto caburin weliba gooni loo beegsanayo ummadda gadabuursi oo gartay anagoo ku jirnaa gunaaniskii barnaamijka waxaan rabaa su-aal yaro oo drama inaan ku weydiiyo oo ah qeybkan la beegsanayo macnaha
إلا أي حالة أنا لقاها قرمي قرمي لقيتين أما أيجن قرمي دبل نقطة صح وسؤال ونحسن أنت فهمتي دقق إلى دبل النقطان مرحلة بعدك أنت إلا النقطة وين المرحلة بعيدة لك إنسا وده كان سأقول شيء نيك النوع عصاستا تاريخ النوع أنا أو قرن أو دقق عن سيد اللورد باتين هو هستا دولت فرنسا خيبة كتاعي إن بوسيد بدو بوسيد لدي باتي سوتوا إيشين سيد إنجليز فرنسا للاجع المعمدو أي كسب بلعبت أو تنتا أي كسب بلعبت لدي بات ترى حدين ما أنت بوسيد بدو بوسيد فرنسا إنجليز إيشين سيد قبائل لك على ده بحسن لجل العين وحن قبى لدي بات ما أنت ما حن العين تبى لكن لعس فرنسا لبو نلاقي حد بوتي كتالي ولو آمسيا عدة كلية وده كان كو خبصن كرتا أما عدة كلية وده كان هجان كيدا برواقين كرتا إنه جد بورسيتا. مركب قف كستو جد بورسيا، أما وغوي هالجوجو، أما جبوت هالجوجو، وإن لسكيلاني. صوتها وحكيني كرا. إن دتك ديب مقالان أو ديب خروح بنادان أو ولا لوان أو عالم كودي بدن كودي بدن يعني لو بدن ليه يعني مقال. مركب سيدا تاي ودين. خيرك كلي لسكيلاني وخيرك. لكن يجو وحيرن أيه هم غني. وين إيمان جبوت إذا لفت هذا كعذوم عاجرة يدل يلا أبغون وقسمين أيوة معمولي هذا جبوت state of of order order يجبوت المسكوح يرى من كعذونها هذا الصعدة شو قلمس بودس كده جبوت ديب أقول نقدان بحلك أو ياشود ديب أقول نقدان شو ما أقول تاسي ما كل حين مشك صار كارثة نلام كان مشك كل حين تستي عندنا عن الصعدة بكرة تبقى قومية لها جبوت كان جبوت يجلس كأفريقيا بكرة سبب الواقع walla waxaan u rajaynayaa inay ma doonto maalin maalmaha kamid ah oo jabuuti soo noqon doonto iska noqon doonto dhibaatooyinka iyo burburka ka jira ee dawadayaal ee waxaan u dabaaldegayna ma todo laatan ki juun oo maanta ku beegan iyo xorriyadda ay qaadatay ee jabuuti deegaanka ay dawladda jabuuti ee faysal maxaa ugu dambeyn soo qotmeena ma waxa jiro wax geeraar ah wax hees ah waxaan soo qortay maxaleeda dadka dadka jabuuti waxaan leeyahay waa laba nooc dadka jabuuti san aan u sheegay waa dad la abuuray oo la sameeyay oo jabuuti ah laga dhigay iyo dad asal ah isku soo dadan jabuuti ba asal kooga dadka maanta waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay horumar iyo horusocod dalkan dhibaato badan ayaa ka jirta dalkan wuxuu noqday dal dadka dhigiisa la jaco qof kasto oo maanta reer jabuuti ah ama dibadda jooga ama gudaha jooga wuxuu ku nool yahay cabsi iyo galiliyo ayuu ku nool yahay waxaana loo shaqeeyaa deeha qoyskaas loo wada shaqeeyaa ama aan farax noqdaan ama bulshada noqdaan ama ciisa noqdaan inta gudaha ku jirto waxa loo shaqeynayaa qoyskaas inta dibadda joogtaan waxa la joogaan cabsi anigu waxaan aaminsanahay oo aan ku guwaabinayo waliba dhalinyarada tirada badan ee wax baratay inay gacmaha is qabsadaan oo ay noqdaan dad jabuutiyaan qab ah oo dhulkan wada leh inay noqdaan waxa kaloo aan doonayaa inaan u sheego maamulka meesha ka jira yaani dhibaatada uu bulshada ku hayo in lala xisaabtamay oo ayna qoran tahay oo diiwaankeedana meel walba adduunka la dhigay waayahay daawadayaal intaa waxaan soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay toddobaadka xorriyadda soomaaliyeed qaybta toddobaadka kujira maanta ku beega waxaan idin leenahay reer jabuuti noqda hal qoomiyadeed ama reer jabuuti noqda in xornimadiina oo sii wada barwaaqii bushbash iyo reer reer ayaan idinku idin soo bandhigaynaa waa aniga iyo faysal aqoon oo idin leh ciidan ciid la mid ah nabad allah nuu gaarsiinay.